waxa maanta magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeelgaar ku maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo gaaray wafdi ka socday midowga Yurub wafdiga ayaa imaashayse kadib waxa ay shir la yeesheen kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed mudane Maxamed Xasan Firqi markii uu kulanka soo cilaaday kadib ayaa waxay si wadajir ah saxaafadda ay ugu warbixiyeen shirkoodii oo muddo qaatay waxyaabaha ay ugu wada hadlayeen and further on we are going to discuss parliamentary support. Thank you. Wafdigan ka socday Yurub Union-ka ayaga oo shir gaar ah la qaatay wasaaradda arrimaha gudaha, haweenka, planning-ka, qorsheynta iyo dastuurka ama constitution-ka iyo wasaaradda amniga gudaha. Waxay ka wada hadleen waxay u badnaayeen sidii wasaaradahaasi gacan looga geysan lahaa walaa ay hayaan runtii wasaaraduna waxay ka sheekeyeen waxay Yurub Union-ku u qabatay iyo waxa ay rabaan in loo qabto ayagana runtii intaas ay rajistareysteen waxa kaloo jira guddi u qaabilsan wasaaradahaasi inay si toos ula xiriiraan si baahida jirta u dhameystirtaan waana la isku afgartay shirkan shir fiican loogu dhamaaday aad baan uga mahadcelinaynaa wafdiga Yurub Union-ka Yurub Union-ka kaalmada ee markasta loo fidiyaan Soomaaliya u soo fidiyaan uga mahadcelinaynaa haddana waxaan rajaynaynaa inay wasaaradii maanta ay la kulmeen ay macnaha mustaqbalka wax fiican ku kaalmeen doonaan muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa wafdi ka kala socday caalamka waxa ay soo gaarayeen Baydhabo iyaga oo inta badan ballanqaadayay in ay gacan siinayaan wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV Baydhabo.